بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلانتي وعن ونكسن داود يا لوحد كسر دواتان برامج كموقال كعيارة وحيان كلات كبرتين نات كداوتان رجيس بورتيس تي في وما نما أربعة تاريخ دون حكوا سنتاي لبي تومنك بشك وبعد جينوري سنة دلوا دكوني لبي لباتنك وضبط برامج كات كداوت دون تاو حكم النقونية نيوكاستل يونايتد عيريان كدر جرجين وجنال دون اوسك ديدا يا كلا بشدا نيوكاستل يونايتد إذا عيريان كسيوين لولي حيرين يحيد جيوري ليفربول نيكرير نظر لانا أرسنال إي نيوكاستل يونايتد نادي مانشستر يونايتد وحي شاكا قادينا إن لفريسة دونان وكيل لدا ماركوس راشفورد وافري لباتن سنجرا سي لوغو دا هدلو قرش قدر اسكرنينا ومانشستر يونايتد دونيان doodmo waxay shaac ka qaaday in halaana wakiilkiisa George Mendes ee fariisa doonaan iyo lagu wada hadlayo mustaqbalka ciyaaranka dhalinyarada ee Norway irin halaana kooxaha u tunku in qaarada Yurub ay raadinayaan qodobada soo kala barnaamijka muqaalka ciyaara saaxiibey alaad ku daawad doontaan waxa kamid noqonaya tobaraha Chelsea Antonio Conte tobarii hore Chelsea Antonio Conte maamulaha Tottenham waxa uu wada hadal la yeeshay madaxweynaha Tottenham Dani Levy labada dhinac isku raacay in Tottenham xidiga weerarka ka ciyaaray qadka dhexe ee la soo saxiidan ayaa qodobada barnaamijka muqaalka ciyaaraha saaxiib aad kaga boga doontaan ka mid noqonaya garabka Faransiiska ee Kylian Coleman oo Bayern Munich ka tirsana wuxuu ku dhawaaqay in qadaraas cusub uu siixo naadiga Bavarianka ee Bayern Munich qodobada soo kala barnaamijka muqaalka ciyaaraha saaxiib aad ku daawad doontaan waxa ka mid noqonaya Crystal Palace waxay ku dhawiina Arsenal ee kaliya shiyaan weeriyanka dhalinyarada ee England ee Nketiah oo 22 sano jira Superkaabka Spain waxa isku arki doona kooxaha ku xafilta Realka La Liga Real Madrid iyo Barcelona kulamada kale ee jira iyo Realka dalka England kulamo ka tirsan ee jira West Ham iyo Norway ayaa arki doonaana lugta labaad ee Carabao Cup na Chelsea ayaa soo dhaweynaya Stamford Bridge ciyaar ka dhici doonta Tottenham iyo lugtii hore Chelsea laba gool waxba Tottenham ee kaga soo adkaadeen geeda Tottenham Hotspur Stadium koobka qaramada Afrika waxa si habsami leh kaga soconaya dalka Cameroon gaar ahaan magaalada caasimadda ee Yaounde kulamada shalay ciyaar difaacayaasha oo taaka kala kulmay Sierra Leone kulamada maanta jira groupka E iyo F ayaa soo kala kamid noqonaya qodobada barnaamijka muuqaalka ciyaaraha saaxiib aad ku daawad doontaan aniga Xasan Cabdiilaye ayaa barnaamijka idin saar halkan idin kala socodsiinaya waana markali barnaamijka muuqaalka ciyaaraha Raji Sports TV intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn ee barnaamijka muuqaalka ciyaaraha maanta arbaa qodobada aad daawateen hadii aan ku bilaabo Jorginho Wijnaldum 32 sano jirka reer Netherlands iyo Paris Saint-Germain ayaa iska diiday kulaabashada Newcastle United 32 sano jirkaana ayaa booska joogtada ka haysan Park de France iyo Paris Saint-Germain hoggaamiyaha reer Argentina ee Mauricio Pochettino Arsenal iyo Newcastle United ayaa si weyn loo xiriirinaya xidiga hore Liverpool ah Jorginho Wijnaldum ciyaaryahanka reer Netherlands ayaa iska diiday in Newcastle United oo ku laabto dhinaca kalena Manchester United ayaa shaac ka qaadeen in la fariisanayo wakiilka Marcus Rashford si labada dhinac ay kaga wada hadlaan qorshe qadaraas kordhin ah oo Manchester United ay doonayaan in la galaan Marcus Rashford oo 24 sano jira inta xilli ciyaareedkan oo idlaan Manchester United ee dunida in meel ay saaraan mustaqbalka Marcus Rashford dhinaca kalena ciyaaryahanka Faransiiska garabka kaga ciyaara Bayern Munich ee Kylian Mbappe Coleman ayaa ku dhawaaqay in qandaraas cusub oo siiyo Bavarianka xidigii hore ee Paris Saint-Germain ayaa laga cabsii qabay in oo Allianz Arena oo Faruqiq Dimarkii todobaadii la soo dhaafay oo ka biidiyay dhowr dalba oo Bayern Munich ee hordhigeen wakiilka iyo ciyaaryahanka Kylian Mbappe Coleman majalada laga leeyahay Germany Bild waxay ku warameysaa in labada naxaatan ay ku dhawiyeen in qalinka ay warqadda is duldhigo ciyaaryahanka reer Faransa ee Kylian Mbappe Coleman oo 25 sano jira dhinaca kalena Crystal Palace ayaa ku dhawn Arsenal ee kaliya shiyaan daayirka Terrell Yunis iyo Arsenal ee Nketiah majalada The Mirror England laga leeyahay waxay ku warameysaa in ciyaaryahanka hore Arsenal oo gaamiyaha Crystal Palace Rodrigo Vieira uu ku dhawyahay in Arsenal oo kasoo dhaqaashay ciyaaryahanka dhalinyarada ee Nketiah iyo ciyaaryahanka oo soo dhaqaaqay geeda Salzburg ee Crystal Palace ay ku ciyaaraan Rodrigo Vieira
ayaa doonaya inuu xoojiyo safkiisa weerarka ee Crystal Palace iyo ciyaaraha Crystal Palace dhowr ciyaaryahan ee kaga maqan yahay tartanka qaramada Afrika. Andre Ayew oo weerarka ka ciyaara ayaa ku maqala waajibaadka xulka xulkiisa iyo ciyaaryahanka Ghana oo kala qayb galaya koobka qaramada Afrika oo si habsami leh kaga soconaya dalka Cameroon. Ana Udonia ina boska Andre Ayew oo ku buuxiyay katiya Arsenal weerarka ka ciyaara. Dhinaca kalena ciyaaryahanka ka tirsan Arsenal ee Granit Xhaka ayaa lagu wadaa in Arsenal ee qadaraas cusub ee la galaana Xhaka. Cindi garaare Switzerland ayaa ka mid ah xiddigaha ku xisaabtamay tababar Arsenal ee Mika Iila Arteta. Horyaalka dalka England kulan ka tirsanaya caawa jira West Ham United ayaa la ciyaaraya Norwich City, halka superkaabka Spain caawa ay ku dagaalami doonaan Real Madrid iyo Barcelona. Koobka qaramada Afrika, difaacayaasha tartanka ayaa waxay taa ka kala kulmeen Sierra Leone. Algeria ayaa Sierra Leone gololaan ay ku kala tageen, halka Egyptina khasaara ay la kulmeen kulankoodii ugu horreeyay tartanka qaramada ee qaaradda Afrika. Xulka waxay la ciyaarayeen Nigeria, Inajo oo Leicester City weerarka ka ciyaara ayaana quusiyay Egypt iyo Maxamed Salah, iyo Nigeria guula ee tartanka ay ku furteen. Kulamada caawa jirana markii aan eegno Groupka F waxaa ku dagaalami doona Mauritania iyo Gambia, halka Tunisia ee Mali la ciyaari doonaan. Ivory Coastina Groupka E waxay la ciyaari doonaan Equatorial Guinea. Koobka qaramada Afrika ee African Cup of Nations oo si habsami leh kaga soconaya dalka Cameroon, gaar ahaan magaalada xarunta ee Yuanda, inta haddii aan ku dhaafnana warbixinada kale, Zambia waxay iskaga hareen raacdada ugu jireen Anthony Martial oo ka tirsan Manchester United, 25 sano jirkaan ayaa lala xiriirinaya adiga magaalada xeebeedka Spain ka dhisan ee Zambia. Adiga Zambia ayaa iskaga hareen kadib markii shaaca ka qaadeen Manchester United ay sare u qaadeen qiimaha Anthony Martial, sidaas daraaddeedna Zambia aysan diyaar u ahayn inay ka agdhawaadaan qiimaha Manchester United ee dalbanayaan ee Anthony Martial. Dortmund waxay wadahadalaa qandaraas kordhin ah ay la yeelanayaan Erling Haaland. Dortmund ayaa doonaya inay ku hor istaagaan kooxaha xiiseynaya Erling Haaland oo 20 sano jira, iyagoo shaac ka qaadeen inay la fariisanayaan wakiilka ciyaaryahanka si ay iskula meel dhigaan mustaqbalka Erling Haaland. Iyo ciyaaryahanka Dortmund ninka reer Norway si weyn loola xiriirinaya kooxaha utunkuweena qaaradda Yurub. Intaa ayaan saaxiibyaal ku soo gabagabeynayaa barnaamijka muuqaalka ciyaaraha maanta Arbaca. Anigu Xasan Cabdillaahi iyo barnaamijka Insaar halkaan idinkala socodsiinay. Farsamada kamerada waxaa iga saacidi leeyahay Dimitaa oo kulmi doona dhammaantiin. Isku daba nabadiino.